السلام عليكم صاحبيال وبركة لو حيسا بدان يوشا كده حيساها الهيد لو في يوضح العشاق شاكادا يا وحاي مريسا ميليه وحيساها بدنات وحاسو دقيستان قيبت تضمات وينو مريسي لدن وكو البهارتي مقناشاها الليبان يسكولكو كمقنا إيو إساقو حنون درتيسي الليبان يسكولكو وباقضي حاتن وحد كسو دباتن قيبت سديدات وحانا إذن لسعو سينا إيا أنيقو آه سليمان بخاري liban maalintaasi wax hoogaa waa u yara ladnaa nasiino ayuuna guriga ku qaadanayay ayay diisana ilaale kore ayay ka haysay oo kama aysan tagin iyada ayaana wehel u ahayd markii duhurkii la gaaray oo iskuulka laga soo rawaxay ladan way soo degdegtay oo markiiba hoygoodii soo beegsatay kadibna inta dharkii iskuulka iska bixisay ayay labiskeedii caadiga ahaa gashatay kadibna horey ka soo abaartay gurigii liban uu ku noolaa balse ay u soo booqato oo xaaladiisi uga war doonto weligeed gurigu liban degan yahay ma aysan tegin oo wax macluumaad ah kama aysan haysan inkastoo koro ahaan ay ka taqaanay haddana ma aysan toosin karin waxayna markii agagaarkiisa ay ku soo dhawaatay ay weydiisay caruur barooni ciyaarayay iyagana way u sheegeen oo maba uusan ka fogeyne u fara muuqan albaab laamiyeeri ka samaysan oo ku tiirsaneed shaag baabuur oo duug ahaa ayay garaacday markiibana waxaa u soo degdegtay oo ka balaqday liban ayay diisi oo u malaynaysay inay soo booqdeen qaar ka mid ah deriska laakiin weji gabar aysan muuqaal garanaynin ayaa ka soo horbaxay waxaana sanka ka soo weeraray caraf baraafuun oo gabadha ka soo kamkamaayay kadibna reedeexyo ayay ka qaaday eeddo mala ficno ayayna ku soo salaantay markii salaanta laga qaadayna liban ma jooga ayay ku tiri markaasay ugu jawaabtay haa eeddo wuu joogaa laakiin wuu xanuunsan yahay markii ladan intaa dhegaheeda ay soo gaareen naxdeen ayay la hinqatay oo socodkii hakisay dhidid burburan ayaana ka soo yaacay maxaa ku dhacayna ma xanuun saa'id ahba mise ayay haddana weydiisay ladan haddu wuu ladan yahay laakiin xalay mar waan ka yaabnay ayay uga warcelisay ladan socodkii ayay boobsiisay halkee ku jiraa ayayna ku tiri iyadoo labada qol ee jingadaha ka samaysan midkuu ku sugan yahay kala xaqiiqsanaysay duqdii ayaan u horkacday qolkiisii u gaarka ahaa iyadoo albaabka ka sii galaysa ayayna ku wargelisay in gabar ay u soo socoto isagana inta maryihii uu xirnaa hagaagsaday ayuu si kulol u yidhi maxay tahay gabadhu inta duqdii u jawaabin ayay ladan hadashay oo tiri abooyo waa ladan jaamac ma soo geli karaa isagoo isxaraamaya oo ka naxsan nolosha ay ku soo booqatay ayuu ku yidhi haa soo gal markiiba ladan iyadoo degdegaysa ayay dul tagtay liban oo gogol derin ah oo si daran duug u ah ku jiifa way ku foorarsatay iyadoo qushuuc laga dareemi karay liban ayaydiisii ayaa gambar ka samaysan alwaax u soo qabatay uguna baaqday inay sal dhigto laakiin ladan fadhi kama uusan hayninoo xaaladda laga argagaxo ee liban ku sugnaa ayaa fajac ku reebtay xanuunka iyo diifta jirkiisa ka muuqatay waxaa ugu sii darneed nolosha diilan ee uu ku jiro taasoo ay ka gililiyootay liban qudhiisi ma uusan jeclaysan booqashada ay ugu timid ladan oo wuxuu diidanaa inay aragto noloshuu ku nool yahay isagoo maryaha u xirnaa oo meelo ka dulduleelay ka qarinayay si wanaagsan jirkiisa uga hagaajisanayay ayuu hadal laciif ah ku yidhi ladan abbaayo yaa guriga kuusoo tilmaamay maxaad isaga joogi weysay maanta le ayaa maqnaa beriba caadi ayaan iskuulku imaan lahaa oo waan is arki lahayne ladan markii uu sidaa uu ku yidhi liban waxay ku tiri iyadoo hindhaheeda ilmo ay ku soo joogsadeen liban abboowe waxaan la joogi waayey ayaa ihaaya adigana sidaa kaa muuqata iima ogid soo kuma jecli abboowe ilbiriqsi haddii aan ku waayo xaaladayda siday noqonayso haddii aad ogaan lahayd sidaa iguma dhaxdeen
لذن وحي هنده لرعدي قولكو دغن يهي ليبان او ييلين ميسير او مرات لما ده كفراشنهد او بوغاكتا اي اسارنهد سرير برقه او سيرقه كسميسان ودحده كروقي درينتو كجي فينا دوب غوغوده اي ايهد مركيبا انت استاكتاي او تري وامكوسو لابان ايا اي اي بيكستاي غوريغوده ارماجه دهده اوغاكا هيد اي اي لعاق وحريسنهد كسو بيحسيد وحينا لها ده شيء دروالكي وداي غاريجي يرا اي ابهد oo ay ka dalbatay in uu suuqa geeyo isagana dhaqaalo iyo dhaadhac hoose ayuu ku haystay warkuma soo celin oo markiiba uu la haaday oo suuqii geeyay waxayna ka soo iibisay joodari isbuunya dhowr yardi oo firaash ah iyo wiliba laba kursi oo kuwa fadhiga isbuunyada leh ah waxayna la soo tiigsatay hoygii liban oo itiri darinta dhabarka ayay ka qabanaysaa joodarigan ku seexo kuraastana dadka ku soo booqda ha ku fariistaana adeegana markaad wax xaqiisanayso isticmaal liban ayay DC oo dhaqdhaqaaqa ladan iyo alaabada ay keentay la socotay lana yaaban gabadha maanta kaliya oo soo booqatay ee waxaan oo alaabaha keentay ayaa iyadoona wax hadal ah ku darsan firmo oo kaliya ku kaalmaysay waxayna sugeysay ilaa ay ka baxdo si ay wiilkeeda u weydiiso waxa gabadhu ay tahay markii baladan ay alaabadii ku wareejisay liban kuma aysan sii daahino xogtiisa caafimaad iyo sida uu hadda yahay intay weydiisay ayay u sheegtay inay sii baxayso iyadoo u sii laabtay waxoogaa lacag ah oo hadii uu u baahdo daawo iyo baan uu ka sii dhigto isagana waxa uu sheegay inuu iska ladan yahay oo bari uu iskuulka imaanayo kadibna way ismaac salaameeyeen saaxiibyaal waxa intaa ku qaybtay sadexaad la soo habeen dambe iyo qaybta sagaalaad si qaybaha kale ee sheekada dhoofeed xal aan shaqada ula socoto subscribe dheh YouTube channel kan Xogwaran Media.